السلام عليكم kusoo dhawaada youtube-keena maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay introduction oo ah computer basics kusoo dhawaada koorsadeena gaarka ah ee lagu talagalay in lagu barto computer basics khaasatan windows 11 waxaan u socon doonaa si nidaamsan oo talaabo ah anagoo ka bilaabeyno aasaaska ilaa aan ka gaarno heer aan si buuxda u maamuli karno computerkeena si aad u fahanto sida uu u shaqeeyo computerkaaga u fiirso qaab dhismeedka hoose koorsadeen waxay u qaybsantaa 3 qaybood oo muhiim ah cutubka koowaad aasaaska windowga ku sharxeynaa okay waxaan ku baran doonaa meelaha ugu muhiimsan ee shaashada sida desktop taskbar start menu file explorer iyo habeynta waqtiga cutubka ugu horeeya waa muhiim waa meesha ugu muhiimsan iskuna day inaad dhameysato koorsadan bilow ilaa dhamaad okay cutubka labaad waxaan ku baran doonaa maamulka iyo habeynta yacni sida application loo soo dejiyo iyo sida loo tirtiro sida partition loo sameeyo iyo waxyaabo dheeraad ah qaybta oo waxaan ka dhigaynaa normalka waxyaalaha xoogaa adag meesha keenina cutubka saddexaad waxaan ka dhigaynaa xalinta dhibaatooyinka okay haddii ay ku qabsato dhibaatooyin saa u xalin lahayd oo kula xalinayna oo kula sameynayna okay taas la soco midda kale buugaan oo idin soo diri doonaa okay buugaan oo dhameystiran telegram keedii meesha soo dhiga insha Allah midda kale waa muhiim inaad barato computer basics u fiirso shaqo walba markii aad la baahinayo qofka waa inuu ku daraa waxa aqaan xirfada computer basics hatta medicine taqaanid waa muhiim hadda wax kale baranaysid waa ku muhiim marka talahaan waxa ku siin lahaa inaad dhameysato koorsadan waa free lacag la'aan ku shilin laga maro bilow dhameyso okay qof walba dhameysto koorsadan wuxuu heli doonaa shahaado cadeynayso inuu yaqaano computer basics casharkan haddii aan guda galno waa maxay windows 11 goormeel soo saaray taariikhdiisa ka wada hadlaynaa maadaama muuqaalkan yahay introduction dadka badanaa marka waxay ku caajisayaan introduction-ka way nacab yihiin laakiin way u qaadinaysiin muuqaalkan sababtoo ah waxaan ka hadlaynaa taariikhda windows 11 sidoo soo baxay intuu soo maray iyo waxa soo dhan taariikhda windows 11 okay waa soo gaabinay windows 11 waxaa lagu dhawaaqay ay shirkadda ku dhawaaqday June 24 2021 dad badan waxaa jira ilaa hadda aan isticmaalin windows 11 what waa 2026 brother waa muhiim inuu computerka ku jiro windows 11 okay حتى هذا أقوني ميلها فرسمة دقي أو مسي ميلها لغوشوا أوكي أيها كوساعدة وحان سوق لسوق لي أكتوبر شنطة لو كن عطني كودا وحول بدلي ويندو 10 وشقيناي تن لو كنتوني شنطي صوت الله صاري ومايكروسوفت waxay rabtay nidaam casri ah oo la jaanqaadi karo isbedelka tiknoolajiyada shirkadaha badan waxay rabaan inay sameeyaan mid cusub mar walba okay mobiladiina taa ku aragteen online update that's why marka shirkadaha tartan wuxuu ku jiraan oo zaid in la jabsanin in amniga ilaaliyaan wax walba mar walba update cusub hadda windows 11 mid kala soo baxay kama ahan midka ugu dambeeyay okay mid kala soo baxay marka qof walba waxa kula talinaha inuu soo degsado oo la socdo windows 11 faa'iidooyinka uu leeyahay okay aka hadlayna benefits faa'iidooyinka uu leeyahay haddii aan ka hadalno windows 11 wuxuu ku fiican yahay ayaa ah amaanka xawaaraha ciyaaraha iyo efficiency waa su'aal waa maxay farqiga u dhaxeeya windows 10 iyo windows 11 in badan waxaan ku dhahay hadda soo degso sameyso windows 11 laakiin maxaa farqi u dhaxeeya horta muxuu kala duwan yihiin hadda windowga igu jiro waa kan waa 11 farqiga u dhaxeeya waa kan okay hadda tusaale windows 10 saan u ahaa geeskan oo start menu ahaa laakiin windows 11 dhaxda laga soo dhigay mid kale qaab ahaan shaashad ahaan wax walba way kala duwan yihiin okay hatta وإذا تصاب حياله بدن عشرة دينا كجران يسوس عدان هذا هو ديبك أركينا وحكي الدنيا فرق جوا وين إيه ودحية وحدين كي لو بكورسان حيان في عساق قف والبا هذا هراء تقاني إيو هدي أتاد بلاويس بيزي غداتا يهدي أت هراء تقاني أنك بحنو أوكي ديب أوصل أو نو مركب حكي الدنيا نوع
muuqaalka iyo steer menu saa hadda ka hadlaya ujeedadu wuxuu ku yaalaa dhinaca bidix markii window 10 la joogo waa kan sawirkii hadda imaaniinsa oo aragno iskula aragno steer menu waxaa kana loo yaqaanaa wuxuu ku yaalay dhinaca bidix laakiin window 11 wuxuu ku yaalaa dhexda okay farqi u dhaxayna waa midkaas iyo farqiyo badan oo u dhaxay waa kan noocyada okay hadhow waxaanu dhan isla arkaynaa dad badan waxay isweydiinayaan casharada way budboodos camal buuga dhan oo ku soo dira okay buuga waa 5 page oo ku soo dira buuga anoo idil okay dhowr marka telegram soo dhiga meesha ka degsani casharka hordhaca ugu muhiimsan ee computer basics si aad window 11 u isticmaasho waa inaad garanaysaa saddexdan qaybood ee asaasiga ah hardware software iyo operating system dhammaantoodna waa sharxi doonaa ma ahan wax oo yani qasab macnina oo meel kale kasoo maqashay laakiin inaad taqaaniin waa muhiim hardware waa qalabka muuqda tusaale muuska waa taqaaniin ama midka oo la isticmaalo gacanka kaas hardware loo yaqaana software waxa waaye wax la taaban karin ee gudaha ku jiro sida applicationada taaban karta gudaha ku jiraan laakiin wax taaban karta waxa waaye desktopka shaashada waa taaban kartaa laakiin applicationka gudaha ku jira laftigiis ma taaban kartaa never sahib software waxa la applicationada hardware waa wixii la taaban karo wax walba taaban karo waa hardware operating system dadka badanaa waa ay ku wareeraan operating system waa software waa wax la taaban karin laakiin computerka la'aantiis ma shaqeynayo midaas la soco operating system si fudud haddii aan ku fahansiiyo waa sidii markaa soo shiidaysa mobilkaaga maxaa ku soo baxaya android ama midka iphone-ka waxa soo baxay calaamada oo iphone-ka midkaas waxaa loo yaqaanaa operating system mobilada way leeyihiin waa gooni computerka iyo laptopyada waxay leeyihiin asaga mid gooni ah okay marka inta soo kacay waxaa loo yaqaanaa operating system oo midka passwordka gelinaysa dhankaas okay akal fahmi marka hadda casharkeena inta nagu ogyahay oo waxa muhiimadda waxa inaad isla aragnoota inay jiraan operating system software hardware intaas kala fahanno beri isku madaalin marka cashar oo qoraal ii dhaadheer marka toos waxa u galeynaa practice la soco koodsadan